الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا iyada guud ahaan bulshada islaamka ay maanta si rasmi ah ugu dareereen munaasabada ciid ul fitriga way shacabka kala duwan ee muslimiinta oo soo soomanay muddo 29 cishaa ay ku afurayaan ayaa waxa sidaas oo kale magaalada burcay xarunta gobolka tugdheer maanta si rasmi ah looga dareereey tukashada salaada ciid ul fitriga shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada burcay waxay salaada ciid ul fitriga kaga tukadeen goobaha kala duwan ee loo astay in lagu tukado garoonka lamsay stadium ee magaalada burco waa xarunta ugu weyn ee magaalada burco ee laga tukaday munaasabada salaada ciid ul fitriga shacab kala duwan tiro badan oo halkaas ka soo qayb galay waxa kala qayb galay tukashada salaadani mas'uuliyiinta maamulka gobolka Tugdheer iyo kuwa degmada Burco waxaana ugu horeyntii oo munaasabadaasi halkaas aad la kasoo jeedi xubna kamid culimaadiinta kala duwan ee gobolka Tugdheer ilaahay haynaaga aqbalo amarkii ay soo wadnay bisha soo wadnay ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka rajaynayaa inuu inaga aqbalo oo dunuubteena ilaahay ku dhaafo iyo dunuubtii waalidiinteenaba ilaahay uu ku dhaafo ilaahay camalkii aan samaynay mid ka sii wanaagsan inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo haddii ilaahay addoommada uu ka aqbalo qofka addoonka uu ka aqbalo camal wanaagsan uu la yimaado ajarkiisa waxaa ka mid ah camalkii hore ka wanaagsan inuu sameeyo oo xaaladii uu ku sugnaan jiray intii Ramadaanta ka horeysay xaalad ka wanaagsan ilaahay inuu waafajiyo subxaanahu wa ta'ala alxamdulillah baan ilaahay naga aqbalo taqabbalallahu minna wa minkum saalixal a'maal waxaan leenahay hani'an lakum hadiyad weyn tahay ilaahay idin hadiyadii markaa ajarka wanaagsan ee qiyaamkii habeenkii iyo siyaamkii maalintii iyo camalkii wanaagsan ay joogtada ahayn soo sameeyay ilaahay naga aqbalo ilaahay naga aqbalo kuweena dhintana ilaahay u naxariisto kuweena noolna ilaahay dariiqa wanaagsan ay ku sugnaayaa ku sugo waxaan ugu horeysiinayaa oo kelmadeedu ay tahay maanta wanaagga isfarayna xumaantana iska reebayna waana rugni weyn oo islaamka waxaynu ilaahay weydiisanaynaa inuu waddankeen iyo dowladdeen iyo dadkeen iyo dadka muslimkaaba in ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyo oo ilaahay shararka ka xafido oo ilaahay dhibaatooyinka ka ilaaliyo barwaaqo iyo toosnaan iyo islaamana ilaahay nagu nooleeyo waxa aynu ka soo baxnay bil Ramadaan bisha Ramadaan ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka intooda badan waa soo idankiisa ku soo hanuunaan masaajidda ayaa buuxsama soomka dad badan oo aan soomi jirin baa cibaadaysta waxaan ku adkaynayaa dhammaan dadka bisha Ramadaan cibaadada bilaabay in ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu soo gaarsiiyey aanay dib uga noqonin alxamdulillah alxamdulillah cadada maa dakarahu dhaakiru وكبر والحمد لله ما فرح صائم بتمام صومه واستبشر والحمد لله والحمد لله والله أكبر على ما أنعم به ويسر الحمد لله لربنا الشكر فهو أحق به أن يشكر الله أكبر من علينا بالأعياد تعود علينا بالخيرات وتتكرر geesto kale to halkaas ka hadlay mayrka degmada Burco iyo sidoo kale Baraasabka gobolka Tugdheer kuwaas oo shacabka Soomaaliland iyo gobolka Tugdheer ba ku bogaadiyay munaasabada Ciid ul Fitriga ibadadii aan soo sameeyay Ilaahay subhanahu wa ta'ala inaga soomkeeni ilaahay inaga sadaqadkii iyo qiyaamkii iyo salaadii aan soonay Allah inaga kuwa ilaahay bisha soo hadiyay ilaahay subhanahu wa ta'ala hidaayada ugu sii wado kuwa ilaahay u kordhiyeyna ilaahay subhanahu wa ta'ala dib u celiyo cibaadada iyo salaada iyo soomka oo inagu badiyeen bisha Ramadaan waxa ka dambeeya waxa laga yaabaa in qitaad uu nagu dhaco ilaahay subhanahu wa ta'ala inagu celiyo halkuu inaga soo qaaday allah inagu celiyo waxaan idin soo gaadhsiinayaa salaan aan idinka sido madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ilaahay raallaha ka noqdo dhammaanteenna ilaahay raallaha inaga noqdo ilaahay soonteennii ha inaga aqbalo ilaahay salaadeennii iyo taadkeennii iyo qur-aankaynu akriyeynii iyo sadaqadaynu la baxayno iyo sakadaynu bixinaynaba ilaahay inaga aqbalo ilaahay xanuun baa ku jira magaalada xanuunkaana ilaahay caafimaad inuugu bedelo ilaahay inaga dulqaado imtixaanaday ka mid tahay ilaahay imtixaankaaga noo fududee ilaahayow naga dulqaad ilaahow caafimaad baanu ku weydiisanaynaa ummadda reer Soomaaliland ku weydiinaynaa
ummada muslimiinta dhamaantood ku weydiinayna telefishanka Star ayaa waxa uu xubnaha kamid ah dadka shacabka ah oo wajiyadooda laga dhahanayay farxad iyo reereen ku aadan munaasabada Ciidul Fidriga wax ka weydiiyay dareenkooda iyagoona cabiraya waxa ay yiraahdeen salaamaya guud ahaan ummada islaamka gaar ahaan madarar Soomaaliland waxaan leeyahay kullu aan wa antum bi khair ciid wanaagsan midii rajeynaya insha Allah taqabbalallahu minna wa minkum salih al a'mal ortay dadka islaamka oo dhan waxaan leeyahay kullu aan wa antum bi khair ciid mubaarak ban leeyahay ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ajar iyo xasanaadkeeda ina siiyo suudankii cisho aynu ilaahay dirtii u soo soomanayn in waxaan lahay dadkan is cafino aynu dadkeena ayn dhibaataysanno naxno waxaan ugu hambalyeynayaa ciid fidriga awgeed faamiligayga meel kasta ay kala joogaan waxaan kaloo aan ugu hambalyeynayaa asxaabteeda qaaliga ay daawanaysa meel kasta ay joogaan waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa asxaabteeda Star TV uu igala joogo Khalid Bakayle waxaan kaloo asxaabta gobolada ee TV-ga aan leeyahay shaqaalaha ciid wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryayaa cibaadadka aynu soo sameeyay bisha Ramadaan uu naga aqbalo sanadka sanadkiisa iyo ciideedana nabadgelyo caafimaad qab inuu gaarsiiyo wa Khalid Bakayle Fogaanaraga Xorta Star TV Burco.